سلطان كجودة بيلها خبر كعلا سلطان عبد الله سلطان علي أيان موقف كيس ولا يهاتن عدين. إيه أركتي دوكا أمسية هجو أمد يدوان كصوب حي مجال دعيل فوين قلبيت كقبل كسناك. سلاطين دوان سفر كنت جاي وطن كإمارات كأو سلطان كقصو جيه. وشيت كودونا أها سيدي أيو فهنسين لهايين كو أمد صوب حي سيدي أيدن كويهين باشا. أيا أنا وحبا وقصور تقلين لا يهاتا قرشيه سفر كود وسلكا كوهيي. هدبا قو آمدان إداغان قلما نغان كران شامباد دي سلطان كاقود أو كامغان محا هور تاغان لح كاميدا صلاة ديين تاها إيو قد دا بيلاها حوار جالوه إيه قو آمدا كو غاري عيلف وين أو سلطان كاقود سفر وغو تيغي قرشوه دي إنو فلو هالكيسي أيو قد بينا يوضا تشيغ عيلف وين كسوا بحايا إلا إياها تنسوغ إياه أو قلان شاها سلطان عبد الله سلطان علي وبيحنتي إننا أيو نكو فلغينا إنا وراركي وغد بي madax dhaqameed ka jaan qaaday magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland bartilmaameed kooduna ahaa wadanka Imaaraadka oo suldaanka guud ku wajahnaa gurigiisa oo halkaas ka degan yahay ayaa ila iyo haatan aanay waxba u shirkilin qorshihii ay u tageenna wax dhaqdhaqaaqya ah aan ku sameynin ila wareediyo kala duwan ayaa ka soo baxaya oo iskhilaafsan inay suldaanka guud u tageen oo la kulmeen hase yeeshee la isku fahmi waayay qorshihii ay wateen iyo xogaha ka hor imanaya oo sheegaya inaanay laba kulmin suldaanka guud maadaama oo ay ka warxeleen in suldaanku si weyn uga soo horjeedo go'aamada ay qalinka ku duugeen ee ka soo baxay magaalada Ceelfween ee galbeedka gobolka Sanaag inkastoo oo dhinaca salaadiyinta beelaha habar jeelo ay u badan yihiin xubnaha go'aanka soo gaaray waxaase ka maqan suldaankii guud oo si weyn looga dambeeyo deegaamadaasi waa isimka dhaqan ee ugu daada weyn deegaamada Soomaaliland haatan balse maaha nin ay ka dhuunsan tahay danta beeshiisu ama garan waayay waxana uu soo hoggaaminayay sanado badan oo uu horseeday guul iyo horumar ergada miisaankan leh salaadiyinta iyo isugu jira xubnaha gudida beeshan ee isku shubay halkii uu suldaanku joogay ayaa muujinaya mowqifkaasi in aanu ahayn mid uu suldaanku qayb ka yahay waana sababta ay suurtagtay qorshayaashii iyo hawlihii ay u socdeen madax dhaqameedka haatan ku sugan wadanka Imaaraadka suldaanka ayaa goob casuumada ah muuqaal hoose oo laga duubay waxa uu ku sheegay inaanu ogeyn shirka dambeeyay kibruco ay habar jeelo yeelatay sidoo kalena waxa uu intaasii ku daray hadalle inuu yahay kii uu maalintaasii halka ka yili iyo dardaarankii uu dadka deegaankiisa faray oo aan looga dambeynayn go'aamada tani ayaa dhaqan gelaya haddii aanu suldaanka guud aqbalin hase yeeshee beelaha habar jeelo ayaa ku kala jajabaya haddii uu suldaanka guud aamusnaan kaga jawaabo hadiisi uu hadlo ma dhaqan gelayaan oo uu ka hor yimaado waxana ay noqonayaan halbacaad lagu lisay dhammaanba wixii ka dhacay magaalada Ceelfween hadii uu raaco suldaanka guud go'aamada tan sidaasi ayay gudoon ku noqonayaan beelaha habar jeelana halkaasii ayay wada mari doonaan balse saameynta xukuumadda iyo xisbigeedu ay ku leeyihiin suldaan Cabdullaahi suldaan Cali ayaa haatan awood badan sida ila wareediyo hoose oo ay warbaahinta xogaal helaysaa sheegayaan tanina waa sabab kale oo ugu qoysgoynaysa adkaysayna qorshayaashii ay u socdeen madax dhaqameedkii ka anbabaxay toddobaadkii galbaday magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland wixii wararahay ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.